guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug ayaa maanta magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug kusoo dhaweeyey ergooyinka kaga qaybgeli doona shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug degmada cadaado. Ugaas cabdi daahir ugaas nuur oo ku hadlay afka bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareebe ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan. Cumar iyo ugaas bashiir raggii madaxda ahaa iyo aan islaqiinay soo dhowaada meeshaanu waa dhuusamareeb oo nabada ood arkaysaan bannaanka ciidanka taagan oo idin soo dhowaynayo inuu yahay ciidankii soomaaliya oo nuur walba leh. Waxaad ku soo dhowaanaysaan gacmo furan, farxad iyo rayn rayn. Dhuusamareeb oo nabada oo idin rabta oo idin sugaysay ayaan idinku soo dhowaynaynaa insha allahu tacaalaa. Waxaa taagani halkan garabkayga waa wafdigii guddigii dib u heshiisiinta qaranka oo hawshan abaabulayay oo waday oo runtii dad xul ah ah. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ku hadlay afka ergooyinka ka yimid magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin guusha uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ka fidiyay magaalada dhuusamareeb ee ah shirka dib u heshiisiinta beelaha dega galmudug in ay ka qaybgeli doonaan guddiga dib u heshiisiinta iyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan intana soo dhaweysay magac walba iyo mansab walba iyo karaamo walba aad leedihiin waa idin soo dhaweynaynaa. Waanaan idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib annaga sii loo sheegayba waxaan nahay wafdi reer Xaaki Saleebaana oo aan anugu hoggaaminayay oo magaalada Muqdisho ka soo kacatay Masaakay ayaan ahayn. Inteenaanna waxaan casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan casuuntay, casuumaad rasmiya ayaan ku nimid. Waxaana nahay saxiixayaashiyaa nahay iyo odayaashii iyo dad maamuus iyo magac leh. Ambassador Cabdi Xaaji oo ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug oo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb kula hadlay ergooyinkan ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaantiga reer Cadaado ergooyinkii u matalayay shirka dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beesha magaalada loogu yimid. Aniga waxaa i wakiishay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ma iyo guddiga oo dhan ma aniga ma ahay ninkii maanta hadli lahaa. Laakiin waxaa la yidhi waxbay sheegsheegeenoo waxaa la yidhi reer Qumis Qumisii waxbaa la sheegahay. Marka ilbaxnimada walaalahay maxaa yeelay nin haddii dadka aan laga maarmini uu goob imaanahayo galaal baa la isku dhigaa. Marka dadka oo dhan dareenkiisa soo jeestaa la yimaadaa. Maanta idinkaa u dambeeya waana ku sharfan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay, waa laydin sugahayay. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa berihii dambe waxaa kusoo qulqulayay ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta galmudugka oo ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Tawan Ciilaw, wararka telefishinka Star, Dhuusamareeb.